Siyaasiga rugcadaaga ee reer Mandera, Honorable Ambassador Maxamed Macalin Maxamuud, oo bulshada ay u taqaano Muumad, ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu u taagan yahay xilka barasaabka ismaamulka Mandera ee doorashada 2027. Muumad, oo horey u soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran iyo heer caalami ah, ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii wado halganka horumarineed iyo dadaaladii nabadeed ee uu bulshada u horseeday intuu xilalka kala duwan hayay. Muumad waxa uu ku dhashay magaalada Takaba ee galbeedka ismaamulka Mandera 4 bishii July 1953. dhanka waxbarashada iyo aqoontiisa waxa uu haystaa Bachelor of Science, waxaana ka haystaa Civil Engineering iyo Master of Science asagoo ka qaatay jaamacadda University of Nairobi. Si la mid ah waxa uu ku dheereeyaa xirfadda injineernimada. waxa uu soo ahaa xubin ka tirsan Institution of Engineers of Kenya. si la mid ah waa injineer ka diiwaan gashan Engineers Registration Board. safarkiisa siyaasadeed, Muumad waxa uu siyaasadda ku soo biiray 2007 markii loo doortay xildhibaanka Mandera West. intuu xildhibaanka ahaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka la cusboonaysiin karo ee Kenya sanadka 2008 ilaa iyo sanadka 2011 ayuuna xilkaasi hayay. markii doorashadii 2013 uu kursiga waayay, siyaasadda kama uusan bixin, balse waa uu ku sii jiray howlihiisa bulshada iyo doodaha siyaasadeed ee dalka uu qayb ka ahaa. sanadka 2017 waxaa loo doortay senatarka Mandera County, asagoo noqday senatarkii labaad ee laga soo doortay ismaamulka Mandera tan iyo markii la hirgeliyay hanaanka dowlad wadaajinta ee devolution. sidoo kale markuu ahaa senatka countiga Mandera ku matalaya aqalka senatka, waxaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee senatka Kenya. sidoo kale Muumad waxa uu horey u soo noqday safiirka safaaradda Kenya ee u fadhiya Masar 1996 ilaa iyo 2003, asagoo isla markaasina u qaabilsanaa dalal kale oo waaweyn sida Tunisia, Algeria, Morocco iyo Eritrea. intuu xilkaasi hayay waxa uu door muuqda ka qaatay wadaxaajoodidii nabadeed ee Soomaaliya iyo Suudaan. kahor siyaasadda, xirfadiisa shaqo waxa uu ka bilaabay wasaaradda biyaha 1979 ilaa iyo 1989, halkaasi oo uu ka soo shaqeeyay ilaa uu ka gaaray darajada ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Kenya. Muumad ayaa sheegay in Mandera ay u baahan tahay hoggaan khibrad leh, waxa uuna carabku ku adkeeyay inuu ku dadaali doono xoojinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Mandera County. waxa uu sheegay inuu horumarin doono haddii xilkaasi uu qabto adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo uu aqoon dheeraad u leeyahay. sidoo kale waxa uu sheegay in fursado shaqo uu abuuri doono dhalinyarada iyo haweenka. waxa uu si la mid ah ka dhawaajiyay in maamul daahfuran iyo isla xisaabtan ayadoo bulshada deegaanka laga qaybgelinayo kulamada dadweynaha sida uu sheegay. haddaba Muumad ma yahay hogaamiye taageero haysta? Muumad waxaa lagu yaqaanaa daacadnimo, karti hogaamineed iyo khibrad ballaaran oo uu ka kasbaday taageerada beelaha kala duwan ee ku nool Mandera County. taageerayaashiisa ayaa ku tilmaamay hogaamiye mideyn kara bulshada, isla markaana keeni kara horumar waara. shaacinta musharaxnimada Muumad ee doorashada 2027 waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee ka dhici doona Mandera, maadaama uu yahay siyaasi taariikh dheer ku leh gobolka iyo qaranka guud ahaan Kenya.